بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولله مسلمين تاوى دنبال كيني خيركا بشر رمضان كن أفر بقول أفرتني يسدح كون بيغان لبدا كن إيا لبيا لبعتن دروسيه وحن نو سعودي غوز غوزكا ها إيان وغطل قلنا إن أين بشان كوكالفا إيدي سنو maanta waxaan ka hadlaynaa arrin maalmahan baraha bulshada aad ugu soo baxay, isla markaana aan moodo in maalinba maalinka ka dambeysa uu kasii darayo la iskuna dayanayo. Waa waxa loo yaqaano in xumaanta lala jahro oo bannaanka lala yimaado iyo waxa ay diintu ka qabto. Waxaan loo yaqaan almujaahara bilmacaasi waalaathaam, oo ah in qofkii bannaanka uu la soo baxo macaasidii iyo dembigii, isla markaana waxyaabihii fawaaxishta ahaa iyo wixii xumaa bannaanka lala yimaado iyadoo dadku ay arkayaan oo ay arkaay laleeyahay. Arrinkaasi waxaa ku jira cinaad iyo in la fududeysanayo ciqaabtii Ilaahay iyo fasaad intaba, taasoo qofku uu ku mudanayo samaynaya in ciqaabtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala caradiisii ay ku dhacdo fi dunyaa walaakhira. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis ku sugan saxiixeynka ayuu arrinkaa kaga hadlay. Abi Hurayrana radiallaahu canhu uu nebiga ka warinayo calayhi salaatu wasalaam, waxa uu rasuulku yidhi: kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin, ummadaydoo dhan ilaahay subxaanahu watacaala wuu u dambi dhaafayaa oo caafiya la siinayaa ilaa kuwa la jahra mooyaane oo xumaanta bannaanka la yimaado. وإن من المجاهرة حمان تقول لجهرنا وحاكمده أن يعمل الرجل بالليل عملا إن روحي أهبينك عمل سمعيه ثم يصبح وابريسته وقد ستره الله عليه إيضو حال إلهي أستري عدن أغين بوابريست عمل نهو سمعي مركاسه حليه إنتو سو استاغو يا فلان عملت البارحة كذا وكذا حال سدا يا سدا سمعي وقد بات يستره ربه وحو بريي يدو ربيجي وأستريه ويصبح وحونا وابريستي يكشف ستر الله عنه سو اسكفي دي أسترادي إلهي وأستري. يعني وقف حمانتي لجهري ما أنت نوحي بمريسا إن بريه بلشد أنت للي مادو حمانتي أو سيدي دي ألا غفا فينيو ليسو نفاني. ولا ليان xumaanta oo lala soo banbaxo iyo macaasida iyo dembiyada waxa ay tahay khayaano aada u weyn oo qofka nooca uu sameynayo uu ku sameeyey daahi Ilaahay ku asturay ee uu ku daday. Waxa iyadana ay dembiga labaad oo ay leedahay ay tahay in ay dhaqaajinayso rabitaanka sharka ee qofka arrinkaas maqlaya ama daawanaya. Waxaa intaa dheer oo labada dembi weheliya dembigii ugu horeeyey ee qofkan macaasida la jahraya uu sameeyey oo ah xumaanta samaynteeda iyo gafkan uu gacmaha la galay. Waxay arrinku sii adkaanayaa markaasi markii ay ku sii biirto ama intaasoo dembi saddexda lagu sii biiriyo waxa hadda socda oo ah in macaasidii loogu yeero dadkii kale, oo markaa dadkii la yidhaahdo kaalaya wixii sameeya oo loo xayeysiiyo iyadana waa dembi kale. Lidaa marka waxaa haboon qofka muslimka ah in uu ogaado ee waxaa sameynaya in uu yahay qof dembiile ah, isla markaana caradi Ilaahay iyo ciqaabtiisii ay ku dhici doonto. Sidoo kale qofka xumaanta la jahray waxa uu naftiisa u bambixiyey, isla markaana uu u bandhigay in Ilaahay subxaanahu watacaala cafugiisii uu ka xaaraan yahay. Maxaa yeelay rasuulka sallallahu calayhi wasalam xadiisku wuxuu noogu sheegay in ummaddoo dhan la cafinayo ilaa kuwa noocaas oo kale ee mujaahiriinta mooyaane. Qofka xumaanta la jahra ee ummadda la dhex yimaada qofkaasi waa qof riday xurmaddii naftiisu ay ku lahayd addoommada dhexdooda, waxaana markaasi uu banneeyey in cirdigiisii laga sheekeeyo iyo jaraa'imtiisii isla markaana ummadda looga digo. qofkaasi xan ma leh oo wixii laga sheegaa xan ma aha, wax xurmo uu leeyahayna ma jirto.
waxaase ka cajiib badan in markii dadka noocaasoo kale a laga hadlo oo ummadda laga qabto inaad arkayso ummaddiio iyagaba u doodaysa. Maxaa yeelay qofku markuu xumaanta lasoo banbaxay ayuu sharaftiisii iyo cirdigiisiiba uu asagu riday, maadaama xumaantan uu sameynayo ay khasab tahay in laga hadlo. Waana waajib markaa muslimiinta saaran in dadka noocaasoo kale ah la radiyo. arrimaha noocan oo kale ah ee xumaantu bannaanka lala yimaado waxa ay keenaysaa in mujtamaca qiyamkiisii iyo mabaadidiisii, qiyamkii diiniga ahaa iyo akhlaaqdii mujtamaca ay fasaado oo dhulka uu fasaad ka dhaco. Lidaa baa markaa loo baahan yahay gacan bir ah oo arrinkaasi wax ka qabata. Sidoo kale macaasida oo walaalayaal lala jahro waxa ay keenaysaa yareysi qofka u yareysanayo xaqa Ilaahay iyo xaqii Rasuulka sallallahu calayhi wasallam iyo dhammaanba waxyaabihii mu'miniinta iyo muslimiinta doontoodu ku jirtay. Waana nooc ka mid ah cinaad intaasoo waxyaabood looga hortagayo. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya waxa uu leeyahay, qofka lasoo banbaxa munkarka yajibu linkaaru calayhi calaaniyatan walaa tabqa lahu qiiba, waxaa waajiba qofka lasoo banbaxa xumaanta in si calan ah oo muuqato loo radiya, buu yidhi, dadku maqlayo arkaya, qofkaasina wax xan ah malahan oo waxa laga sheegaa xan maaha. Sidoo kale waxaa waajiba, buu yidhi, an yucaaqaba calaaniyatan, in si dadkoo dhan ay arkayaan oo la arkayo loo ciqaabo, si markaasi ay darsi ugu noqoto kuwa kale. wayanbaqii liahli lkhayri an yahjuruuhu mayitan, waxaa sidoo kale haboon, buu yidhi, dadka noocaasoo kale ee macaasida la jahra in dadka ahlu khayrka ah markuu dhinto aysan janaasadiisa raacin, si markaasi isaga iyo kuwa la midka aba ay tusaale ugu noqoto. Ilaahayna qur-aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay, ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi ladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya walaakhira wallahu yaclamu waantum laa taclamuun, kuwa jecel in faaxishada iyo waxyaabaha xumaanta lagu dhex faafiyo dadka mu'miniinta dhexdooda, ilaahay wuxuu u ballanqaaday cadaab adag adduuniya aakhiraba, wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. War ilaahay intaa ka baqdaan dadkan baraha bulshada mooday inay jannadii haystaan. Lacagta iyo fiyuuska ku raadinaya xumaanta iyo macaasidii oo lala jahro, qabyaaladii oo lala jahrayo, zinadii oo lala jahrayo, xumaantii oo lala jahrayo, isku dirkii dadka oo lala jahrayo, wixii oo dhan oo laga dhigtay wax lagu faano lacagna lagu helo, waxaad ogaataan inaad caradii Ilaahay iyo ciqaabkiisa u banbaxday haddii aadan ka toobad keenin. Walaalayaal, insaan haddaan nahay, waxaan nahay makhluuq ka mid a makhluuqaadka Ilaahay jalla wacalaa, oo Ilaahay subxaanahu watacaalaa uu dhulkan ka ahaysiiyey oo uu Ilaahay ku abuuray halkan si aan u noqonno addoommo Ilaahay adeeca, si aan u noqonno kuwo Ilaahay u hoggaansan oo isku dhiibay, si aan u noqonno kuwo xaqa Ilaahay raaca. Allihii na abuuray annagoon waxba ahayn oo annagoon jirinna ahaysiiyey, laakiin markii insaanku caqligiisa uu fasaado, fitradiisa ay bedelanto, shaydaanku uu ka xoog bato oo maskaxda ka qabsado, wuxuu noqonayaa insaan caniid ah, kibir badan, mufsid ah, mujrim ah, mutafaxisha oo xumaan sameynaya, oo ayi nooc jarimo ah sameynaya. Taana waxaa keenaysa caqligiisi markuu shaydaanku la tegay ee waddadii loogu talagalay uu ka rexday. Qofka noocaasoo kale ku dhacaana qofkaasi waxaa u banbaxay Ilaahay ciqaabtiisa haddii aan toobada la waafajin. Walaalayaal, marka qof kastoo muslima waxaa la rabaa horta inuu ogaado war noloshan adduunyadu way yar tahay, daartaanna waa daar transit aan ku nahay, waxaana u socotaa mid aad ku waari doontid. Imisaa telefishinada ka qaynin jirtay, khusaac balaa dardari jirtay, niikin jirtay, ummadda fasaad ku faafin jiray, hal mar la qabtay, maantana dhulka hoostooda ku jira. adduunyadu marka walaalayaal waa goob lagu shaqaysto, waa goob qofku uu camal ku kasbado, aakhiraduna waa goob abaalmarin iyo xisaab ay taal. Cali bin Abi Daalib radiallahu canhu wuxuu oran jiray, irtaxalat dunyaa mudbira wartaxalat alaakhiratu muqbira, war hooy, adduunyadii waa sii dhabarjeedisa, aakhiradiina waa soo socota, wana soo qaabisha. walikulli waaxidatin minhumaa banuun,
adduunyada iyo aakhirada mid kastoo ka mid ahna caruur baa jirta ay iska leeyihiin ee waxaad noqotaan fakuunuu min abnaai alaakhira waroo ilmo aakhira noqda walaa takuunuu min abnaai dunya ilmo adduunya ha noqonina faina alyowma camalun walaa xisaab maanta waxaa jira camal xisaab ma jirto waqadan laakiin beri aakhira marka la tago xisaabun walaa camal xisaab baa beri jirta camalna lagaa yeeli maayo walkayisu qofka caqliga leh addoommada ilaahayow waa man daana nafsahu wacamila limaa bacda almowt waa qofkii naftiisa intuu xisaabiyo u shaqaysta dhimashada kadib walcaajisna midka caajis lowga ana waa man atbaca nafsahu hawaaha waa kan nafteeda hawada naftiisa raacay watamanaa cala allaahi alamaani iyo dilo been aan iskagano marka walaalayaal toobadda ha loo degdego ilaahay subxaanahu watacaala toobadiisu way furan tahay rabbukum subxaanahu watacaala wuxuu idinku yeerayaa toobad toobadii buu idin jeclaysiinaya mahma dembi kastoo aada leedahay allah subxaanahu watacaala yaqbalu tawbata can cibaadih addoommada ilaahay wuu ka aqbalaa addoommadiisa toobadda wayacfuu can sayi-aati xumaantana wuu ka dhaafaa allah wuxuu leeyahay qur-aanka qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah إن الله يغفر الذنوب جميعا وركو حد قد بيو نفتو ذاكو حد قد بيو نحريست إلهي هكا قوصننا إلهي سبحانه وتعالى ذنوب تنمان وضافة بالله عليكم كتأمل إرياس كتأمل قول كاس إن الله يغفر الذنوب جميعا إلهي سبحانه وتعالى ذنوب تنمان وضافة دنبي النوع كستها هذا إلهي وغفور الرحيم وتواب تودى أقبلا addoommadiisa ka aqbala ilaahay subxaanahu watacaalaa wuxuu toobad u bandhigay oo kitaabkiisa ugu bandhigay kuwii ambiyada ilaahay subxaanahu watacaalaa dilay kuwii yidhi ina allaha huwa almasiixu ibnu maryam nabi ciisaa ilaahay ah kuwii yidhi ilaahay ina allaha thaalithu thalaatha waa saddex kufriyaadkaas iyo shirkigaas kuwii ku hadlay ayuu ilaahay subxaanahu watacaalaa wuxuu u bandhigay toobad kuwii mu'miniinta intay god ku rideen ya asxaabu dhukhduud intay god ku rideen naar ah oo u qodeen ku riday oo gubay muwaxidiintii ayuu ilaahay subxaanahu watacaalaa toobad ugu yeeray afalaa yatuubuuna ila allaahi wayastakfiruuna ma waana ilaahay u toobad keenayn ina aladiina fatanuu lmuminiina waalmu'minaati uma lam yatuubuu soo ma jeedi waa asxaabu dhukhduud kuwii ummadda godka ku riday muslimiinta ee fidneeyey oo uma lam yatuubu aan toobad keenin fadacahum ila tawba bacdu salaf waxay oran jireen unduruu ila hada bal fiiriya deeqsinimada ilaahay iyo sharafka iyo karamka ilaahay u fiiriya qataluu awliyaaah wa facaluu maa facaluu ilaahay awliyadiisay dileen waxa ay sameeyeen oo dembi ay sameeyeen wahuwa jala wacalaa yadcuuhum ila tawba ilaahayna toobad buu ugu yeeraya marka walaalayaalow xumaantan lala jahrayo ha la iska daayo ilaahayna ha loo noqdo ilaahay waxaan ka baraynaa subxaanahu watacaalaa in uu dhammaanteen kheyrkana waafajiyo kuwa dunuubta faraha kala baxa uu naga dhigo kuwa ilaahay u toobad keeno u laabta xaggiisa uu naga dhigo ilaahay ramadaanka ha naga aqbalo leylatul qadriga allahana waafajiyo inta noo dhimanna ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad iyo cibaado suban ha noogu dhammeeyo dembigeena iyo kii waaridkeenba allaha dhaafo oo waalidiinteena allaha u naxariisa caruurtana allaha noo hanuuniyo ilaahay subxaanahu watacaala waddankeeni nabad ha ka dhigo dhibaatada colaadeedna ilaahay ha naga dulqaado ilaahay wixii khayr ah oo waddankaas dan u ah iyo dalkaas iyo diintaas ilaahay ha noogu dhiibo hoggaanka wixii sharno ana ilaahay ha naga qabto subxaanaka allahuma wabixamdik ashhadu an laa ilaha ila anta astakfiruka waatuubu ilayk wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu